tiina tibi halkaan waa idin salaamaynaa wana idin ka mahad celinaynaa soo dhaweyd aad baad ugu mahadsantihiin saxaafaddana sidoo kale salaamaynaa wixii war ahaa oo ku saabsanaa imaatikayaga halkan senator cabdiraxmaan madaxweynihii hore oo xubinka ah wafdigana ka mid ah oo naga soo horreeyey maalmo ayaa idiin sheegay wax intaa ka baxsan oo hadda aan ku dari karno oo badani ma jiraan. Intaa idiin sheegay weeye waxaan u soconnaa la tashi. Halka xukuumad cusub baa la dhisay, madaxweynaa la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, goola baarlamaan baa la doortay, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Dadkan wakiilka ka ahayn oo xagga aanu wakiilka ugaga ahayn dowladda federaalka baarlamaanka aqalka saraan wakiilka uga ahayn weeye. Marka wax dabiici ah weeye, maanta waa bilaabanaysaa, laakiin wax dabiici ah bay noqonaysaa inaanu si joogto ah isugu nimaadno, isu waranno, tala kala qaadanno, xaggaa waxa ka jira aanu la socodsiino, halka waxa ka jira iyo sida fikirku yahay, iyo xaaladda guud inaanu war ka helo, inaanu annagoo isku xog ah oo hal bog wada akhriyayna oo isku hal siyaasad fulinayna inaanu labadii meelood kala joogno si joogta xiriirku sidaa u ahaado weeye danta ugu weynaan u nimi. Wixii khilaafaad ahaa oo jiray, wixii caqabada ahaa oo jiray, madaxweyne cabdiraxmaan ayaa idiin faahfaahiyey. Kuwaas baanu doonaynaa inaanu si balbalaaran aanu isaga aragno xukuumadda cusub. Waxaan idiin sheegayaa laba sanaa dhammaaday hadda muddada aanu xilka haynaynay, annagoo ah heer federaal madaxweyne ka soo bilow xukuumad labadii gole oo aqalka sare iyo golaha shacbigaba, ilaa maanta wax isu yimi oo ka heshiiyey waxa ay noqon doonto marka muddada tanu dhammaato, qaranku meeshuu aadi doono, doorasho sida loo qabanayaa, noocee noqonaysaa, ma sidii horeynu ku noqonaynaa, wax u haynayna, ma qaab cusub baynu samaynayna. Waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, laga wada hadlo, lagu heshiiyo. Markii lagu heshiiyo, maalintaa laga bilaabo waddadii loo mari lahaa oo lagu gaari lahaa oo shaqo u baahan maalin walba in la qabto ah, in la jeexo bay noqonaysaa. Su-aashu waxa weeye, haddaynaan islaba baxayn oo wax talaaba meel inooga ool, waxa aynu samayn doonnona inoo caddayn. Haddii waad arki karaysaan in madmadow jiro oo ay u baahan tahay si degdega in wax laysaga yimaado. Waxaa kaleto madaxweynu ku celceliyey, dalkaanu wuxuu ku dhisan yahay federaal. Federaalka macnihiisuna waxa weeye laba heer oo awoodeed baa jira, dowlado xubno ka ah oo wax isku darsaday. Waxay isku darsadeenna ay yihiin xukuumadda federaalka ah iyo baarlamaanka labada aqal oo heer qaran. Waxay gooni u leeyihiin, haddii waa la yaqaan, waa waxay gooni u leeyihiin baarlamaankiisi buu leeyahay, madaxweynihiisi iyo xukuumaddiisi buu leeyahay, golayaashiisi garsoorku leeyahay, oo qolo walba goonideeda u leedahay u maamulayso. Tii marka dhexdhexaad, tii la wadaagay oo u dhexaysay qaran iyo kuwii wadaagay marka xiriirkoodii kala go'o, lix bilood hadda ku dhowaad waaye intuu kala maqanya, haddaanu ka badnay, hadduu kala go'o oo wada shaqayntii meesha ka baxdo, qaranku sidee ku taagnaanaya marka? Hadba federaal buu ahay, see ku taagnaanaya? Qoladaa tanuna halkeeday jihaday u socoto ugu soconaysaa, qoladaa dhexena jihaday u socotay u soconaysaa. Wax isla jira maaha marka, qarkii waa dhaawacan yahay. Wixii aanu annagu darisnay oo guddoomiye, markaas guddoomiye guddiga welina waa noo yahay cabdiraxmaan, inaanu dhex gallo oo baarno oo wixii dhacay oo ka dhaxeeyay meel laysugu keeno oo laysugu keenay oo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay horyaaleen, waxay ahay tallaabada kuxigta. Inta laysu yimaado meel degdeg laysugu yimaado, waxaa dhibaatooyinka oo laysla arkay oo labada heerba ay isla gareen, aqalkuna garwadeenka ka yahay, in laysaga yimaado oo la fariisto
oo laga wada hadlo laga heshiiyo heshiisu meesha ka dhaco wada shaqayntii dib loo icnaamiyo inay meesheedii ka bilaabatay lana qeexo meeshaynu u socono jidka loo socdo wuxuu noqonaya xag amni dhis hadday tahay xag dhaqaale ka wada hadal hadday tahay xag cafin deyma hadday tahay xag dimuqraadiyeyn iyo federaaleyn hadday tahay xag doorashooyin hadday tahay waxyaabaha madaxweynu carabku ku dhuftay arrimo waaweyn oo aada iyo aada iyo aada u culus weeye qaran dhismaya oo dagaal sokeeya ka soo baxay inay ka dhacaan waqtiga hadda wax loo baahnaa maaha inaysaan dhicin inaynu ka shaqayno kuwa kaleeto oo laga hortago halkan waxaanu kaleeto u kurgalaynaa xaaladda ka jirta mid amni hadday tahay mid dhaqaale hadday tahay mid siyaasadeed hadday tahay waraysi inaanu la yeelano dowladda iyo hay-adda sharci dejinta labadaba xog aanu kala qaadano tala aanu ku kala tagno waxaanu kaloo idiin sheegaynaa madaxweynahan hadda ku wargelinayna aqalku wuxuu soo diraya oo soo baxaya guddiyaanu leenahay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalaynta aqalka sare wuxuu bilaabayaa safar uu ku marayo dowladaha xubnaha ka ahoo dhan puntland buuna ka bilaabaya waxaa laga yaabaa inuu nagu soo gaaro muddadaanu joogno waxaa laga yaabaa markaanu dhammaysano inay yimaadaan waxay u socdaan shaqadoodii xilkoodii dastuuriga ahaa oo aqalku u wakiishay guddi haddaad maqashano annagu waa ogtiin waxaanu ka koobannahay lix aag buu ka kooban yahay aqalku somaliland puntland galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo jubbaland intaas oo degaanba oo laga soo doortay baa guddi walbina ka kooban yahay oo isugu jira marka waa qarankii oo dhan cid masalaysa baa imanaysa hadda annagu waxaanu nahay reer puntland waajibkano inayna si joogto ah inaanu u nimaadno wadatashina u jiro annaga hadda go'aansanay inaanu nimaadno waxaa dastuuriya naloogu leeyahay in halka nalooga yeero xukuumaddu noo yeedho madaxweynuhu noo yeero oo noogu yeero wadatashi oo noogu yeero hawl uu noo dirayo marka hawlahaasaanu u nimi waxaa xubnaha halka maraya waxay ku kala jiraan guddiyo kala duwan bay kulligood ku kala jiraan annaga oo ma garanaysaa aqalkii mathilay guddiga arrimaha gudaha ayay siciido ka mid tahay guddoomiye ku-xigeen buu wuxuu ka yahay guddiga khayraadka dabiiciga ah oo meesha ugu culus oo khilaafku ku jiro oo aan laga heshiin qaranku ka heshiin ayna tahay in laga heshiiyo dastuurkuna uusan dhammaystirmahayn haddaan qodobada halkaa ku jira oo dib loo dhigay garoowe wan garoowe tu gaalkacayo addis ababa nairobi oo dastuurkaas qabyo ahaan ugu jira guddiga loo xil saarana aysan shaqadiisa ahayn guddigaas qodobadaas waxaa iska leh in siyaasiyan qaranku ka heshiyo marka hore markaa loo dhigo wax lagu heshiiyey oo iqaabkii sharciga ahay dastuurka ku soo qaado ay wakiil xubin uu ka yahay maxamuud waana guddoomiye ku-xigeenkii weeye mahdi senator mahdi daahir sheekh nuur waxa uu ka mid yahay guddiga ugu xasaasisan aqalka waa guddiga xeerhoosaadka iyo shaqaynta sharciga inuu ku shaqeeyo aqalku oo la xidhiidha hay-adaha sharci dejinta oo dhanna ayuu wuxuu ka yahay xubin wax ku ola hadday isagaa matilayay maalmahan isagaa u fadhiya guddiga oo hawsha waday maaragtay guddoomiyihii oo maqan dartiis ku maqnaa jiro ku-xigeenkii oo meel kale hawl ugu maqnaa isagaa marka hadda wuxuu ahaa mas-uulka wada hawshaas xubnihii kale aaway baad isweydiin kara waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan qaar badan bannaanka ayay ku maqnaayeen dad jira ku maqan waxaan idiin sheegaynaa senator botan barre oo nin oday ah waa xanuunsan yahay botan xanuun buu nooga haray waxaan ilaah uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo waxaana qorshuhu yahay in dibadda uu aad dibadda loo qaado xanuunkaa dartiis laakiin intayadii kaleeto ama nagu soo biireen ama naga daba yimaadeen halka kan weeye ballankayagu inaanu
hawshaas sidaas u gudagalo. waxaan rabaa inaan xubnaha kale iyaga laftooda wixii ay ku diri karayaan inaan u gudbiyo. aad iyo aad baan u mahadsantahay. bismillaahi raxmaani raxiim.